حرونت شركة هرمود تلكم دقمدا كاران أيام مانتا وحي مع ميشة دكولتا بالدكتين لما تسر قوردي كسوريكتي أساس كي شركة هرمود تلكم مركلا سلامة راقي مالين كدب مناسبة دي وينا وي مقدشو كسوة بندكتا شركة ديزغارسين هرمود تلكم مانتا مركلا متكم دا حرومها شركة هرمود وعي سميسي مناسبة لغو وينين ايو شركة دا سيزغارسين هرمود وصنات كالباتا سنجيستي حرونت دقمدا كاران شركة هرمود تلكم ايا قار كمدا مع ميشة دا مانتا وحيقتا شرف وسميسي هوتيلك إلا يد إي حيب تليدو إي مقادة مقدشو وجيدك مناسبة دان أيان أهاد بالدقة لابعتن سان قوري ديكا سوبريغتي آس آس كا شركة ديزغارسين تهرمو تلكم حفلة دان وحاكا قيب غلي قيبها كالدوان إي برشادة سيدا دقاتير غنع ستو بعد وحا برشادة إسبورت تيجا يدالين رضا وغورين وحا مضشاكا هالي وقوبد وعدي براروجينة كجيدي شيخ عبدو قادر محمود سومو و دبالدك أمبا فرحات إيهرين لو دبالدك آيو شركة دا هرمود فنتي وحينا كمودن تاينا دا نورت مركو أوهر سحباليو إنا دا نوا مهسنتهين حل اللوبه هنا أديك و دالك أي كبه حد دولة دي دحو و عدو اسكو حرتا آل هينين و حاجة اسكارسين دا هدي حال هيد هي حاجة إمارتي adeegada kale tood ee lacag kale oo rajin doonaa dhaha lahayd ee bulshada iska warqabkeeda ayaa waxaad kulanti dad oo aqoon yahaniin ah ee Soomaaliyeed ay fikireen waxaan leenahay waxa ku caan baxdeen sida soo socda xilli loo baahay timid oo kuma santihiin hawkarnimo iyo daacadnimo aad muujiseen oo kuma santihiin bulshada wax badan ba tarteen dad badan shaqo u abuurteen oo baaga muddo ah la waxa ku baahsantihiin ganacsiga waa fuudeysan oo ku baahsantihiin sidoo kale waxa xafladan ka hadlay qaar ka mid ah dhaqaatiirta culimada iyo qaybaha waxbarashada iyo waxgaradkii ka qayb galay munaasabadan ay qabatay xarunta shirkadda Hormuud ee degmada Kaaraan waxaan ognahay adeega shirkadan oo ay bilowday wuxuu ahaa adeeg aad loogu baahnaa ganacsiguna wuxuu guuleystaa markuu ka shaqeynayo adeeg baahi loo qabo adeeg aan baahi loo qabani ma shaqeeyo mar horumari karo waxay marka calaamad u tahay adeega shirkadan ay qabatay inuu ahaa adeeg loo baahnaa waqti loo baahnaana ay ku soo aaday dadkii loo baahnaay oo xilkaska iyo amaanada lahayn ay qabteen marka waxyaabaha marka shirkadan iyo shirkad haddii shirkada badan oo najaxay oo guuleystay ba jira laakiin waxaan isleeyahay waa shirkada koobaad shirkad 30,000 oo qofood ka badan shaqaaleysay waxaan u maleynayaa shaqaalaha rayidka ee dawladda 5 jeer ama 6 jeer ay ka badan yihiin marka shirkad ma aragtay ganacsatada maalgelin badan sameysay oo ganacsatada yaani ganacsigooda ku saaciday haday dhinac xawaalad tahay iyo haday tahay dhinac isgaarsiineed iyo haday tahay maalgelin qofka in loo sameeyo laftiisa hormood waxa ay tahay maanta wax la isu sheegay ma aha sidaan ogsoonahay waa shirkad 20 jirsatay bulshada ka dhalatay bulshadana u dhalatay Soomaaliyeed guuleysatay guul Allah siiyo sidoo kale adeegada ay shirkadda ay bixiso ma aan wax aan dar ugu soo koobi karo madaxdii iga horeysay way qiimeeyeen anaga oo ah bangiyada guudna waxaan qayb ka nahay sektorada bixiyo serviceka waan isku baahanahay markii loo fiiriyo adeegyada bulshada u heeno shirkadan waa shirkad weyn oo muddo shaqeynaysay waxaan rajaynayaa insha Allah in adeegyadii umadda heesina ay balaariso dhammaan maxalliyada anagana sidoo kale insha Allah waxaan rajaynayaa service lamida service ee saada bixinaa waan u shaqeyn doonaa bulshada madaxda shirkadda Hormuud ee aad iyo aad ugu mahadsantiin runtii marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Hormuud oo maanta aan u joogno hambalyadeedii 20 guuradii ay jirsatay 20 jirsatay ayaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyaan leeyahay dadka xusuus reebka leh oo joogay markii barakaad la aasaasay iyo shirkadaha iyo dalku siduu ahaa iyo markii hadda magacaan la bedelay sida Dr. Cabdullaah uu sheegay ayaan goobjoog ka soo ahay marka anigu dadka diaspora ah inta meelaha ka aada kuma jirin dadka arrana iska joogi jiran ahay marka waxaan ogaahay baahiyadii jiray
iyo dibki la soo maray runtii maalin aad u adag ee marxaladdu adeega loo baahnay marka ardayda Soomaaliyeed ee durufta aysan u saamixin waxbarashada qaar badan oo ka mid ah waxbarashada ku fiicnaa laakiin durufta ay haysatay inay tartan hufan ay u soo bandhigto si tacliintii sare ay ugu biiraan laba qaybood qaybta jaamacadda oo iyada number ardayda kaalmaha ugu horeeya ku tartamayo iyo dhinaca kale oo muasasada iyadana number badan oo ilaa 400 oo arday fursad tacana ka qaado runtii waa dhiirigelin wanaagsan waaye dad badan oo jeebkooda uusan suurogelin lahayn jaamacad inay ku biiraan ay runtii halka fursada ay ka heleen sidoo kale sida u barbar taagan yihiin baaxadda waxbarashada dhiirigelinta ardayda ka baxay jaamacadaha iyo guud ahaan taageeridda munaasabadaha kala duwan iyo dhiirigelinta hal abuurada kala duwan ee dhinaca tacliinta ku saabsan way ku mahadsan yihiin gacan ka geysashadooda waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo dabaaldega ay sameynayso shirkadda Hormuud khaasatan qaybteedii degmooyinka waqooyi Muqdisho loo bixiyey degmooyinkaas qaybta hoggaaminaysay xafladooda weyn waan uga mahadcelinaynaa waana wax aad loogu farxo maanta waa shirkaddu way 20 jir satay marka waxaan leenahay hambalyo muddada dheer aad soo shaqaynaysay hambalyo tirada dhalinyarada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed ee shaqada u abuurtay hambalyo dadka Soomaaliyeed ganacsatada oo siisay fursad maalgashi waa shirkadda ugu weyn ee Soomaaliyeed ay Soomaali ku midowdo oo ay maalgashi ku sameyso dalkana wax ugu qabteen waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadan lagu maamusay aas-aaska shirkadda Hormuud oo ay soo agaasintay xarunta shirkadda ee degmada Kaaraan ayaa waxa uu ka hadlay gudoomiye Cali Shiin oo tartanka ay ka soo baxday shirkadda Hormuud waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo shirkadda Hormuud waxay qabatana ummadda dhan sheegtay anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaalida kubadda cagta waxaan uga mahadcelinaynaa guusha weyneed iyo baaxadda isboortiga guud ahaan waxaan uga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud sida ay mar kasta u garab taagan tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya sidaad ogtihiin 19 Oktoobar bishaan aan ku jirno wiilasha dhalinyarada adaadooda ka yada 19 jirada waxay ku soo guuleysteen koobkii bariga ee bartamaha Afrika SACAFA waxaa kale u soo baxeen tartanka Afrika oo ka dhacaya Aljeer hadii la yiraahdo sanadka dambe bisha Abriil shirkadda Hormuud waxay ku dhiirigelisay dhaqaale aad u fara badan wiilashaas inkastoo maalintaas xafladdii aan ka baaqanay shaqo aan lahayn awgeed malaayiin jeeraan uga mahadcelinayaa anigoo magaca xiriirka kubadda cagta ku hadlaya waxa kale ay ballan qaadeen in ay tartankaas qayb weyn ka qaadanayaan madaxa marketingka ama suuqgeynta ee shirkadda Hormuud Telecom Muxidiin Xasan Cusubow ayaa macaamiisha uga mahadceliyey muddadii dheereed oo shirkadda la soo qaateen waxaana uu sheegay in iyaga la'aantood aysan wax u qabsoomin Hormuud waxaa farxad noo ah inaad tihiin dadkii suurtageliyey idinka iyo kheyrkiin inay shirkaddan meeshaas soo gaarto kulli waa la wada og yahay shirkaddan markii la aasaasay vision ayaa loo aasaasay vision mission objective waxaas oo dhan ay leedahay waxyaabo value ahna waa leedahay oo ilaaliyaan kabarigan marka Hormuud fishankiisii weli ma gaarin wuu ku sii socdaa insha allah laakiin waxaan leenahay ilaa iyo waxaan soo gaarnay meel aan dhihi karno warwaana kaas gunaanadkii xafladdan lagu weynaynayay aas-aaska Hormuud Telecom waxaa madasha ka hadlay maamulaha xarunta Hormuud Telecom ee degmada Kaaraan Xasan Gacal Calasow maamul Xasan waxa uu soo bandhigay howlaha Hormuud bulshada u heeso iyo dabaaldegooda 20 sano guurada Hormuud sida uu sheegay Ustaad Cusubow heerkan waxaa soo gaarsiiyey macaamiisheeda macaamiishu har iyo habeen waxay nala hortaagan yihiin oo noola diyaar yihiin oo hil iyo hooba noogu hayaan inay nala taliyaan inay maaragtay tusaale na siiyaan inay na dhaliilaan waxaa dhacda oo in badan timaada dhaliilahooda wax badan inaan ku saxno wax badan inaan ku hagaajino tiknoolajiyada waddanka imaanaysa qaybo badan oo ka midana in talooyinkooda iyo aaraadoodu ay ka mid tahay oo lagu keeno
sidaad ogtihiin ganacsi marka la sameynayo baahida bulshada laga ogaada baahida la iskama keeno ee iska qabsada ee cuna lama yiraahdo baahida bulshada laga ogaada maxaad u baahantiina la yiraahdaa marka talada iyo tusaalada aad nala garab joogtaan aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin heerkan idinkaana soo gaarsiiyay salaaman xaji cabdiraagi soomaali kebal dusho